taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka jeneraal maxamed oo safar ugu maqnaa muqdisho iyo beledweyne ayaa dib ugu laabtay magaalada baydhabo ee xarunta ku meel gaarka koonfur galbeed soomaaliya taliyaha ayaa ugu horreyn sheegay in safarkiisu ku soo dhammaaday guul waxa uuna dhanka kale sheegay in dowladda maraykanka ay xarumo ka furi doonto magaalada baydhabo si loogu tababaro ciidamada soomaaliyeed oo qayb ka noqonaya ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed alxamdulilaah ilaahay hana nabadnagi baydhabo ilaahay nabadahan inagi unoo safaran kama gonayni meel raw beledweyne ilaa xamar baydhabo way ku tabnay 27 bililihaad geekana tumishantii bili 7aad shaqooyinka unoon baneyna intiyo badan ha ka guulaysani alxamdulilaah way arday si nabadahan ka naganay taliskii qaybta lixdanaad baydho eediyadan ka mahadsanyin saraakiishii hana dhawayta iyo abaanduraha qaybta lixdanaad eedanan ka faraxsanna mayna aragohay saraakiil shaqadii tiyo howl maalmeedkaas caadi aan wadida wal isbedelanan jarna taas may tu siyaasi ini arday saraakiisha qaybta eeyin dad oo mas-uuliyiin ah halkaas ee shaqadii una gordaw aaminsan inay dalsho i dadshoon adeegan mayna rajayane maadaama anina kabiiri ini arday si hufan shaqadii qaybta arday dardar gelin oo arday hore in socono isbedelle badan rajayaan inay arday qaybta dhatee lagu suubi may kale arday siin ka bishaareey inay arday horooyin oo maraykan ah helis ha la galni oo yoonin koy doonaan 25-ta ballan si arday base liinsii ciidamo horleen oo danab aan tababaran si liin ku adkaada nabadiidka al-shabaab insha allah may rajayna in arday qaybta lixdanaad horumar iyo barwaaqo deerta isla markaasna zuulida haan dadsho i dadsho dalsho i dadsho dhabahay insha allah maxamuud aacad raadiya tv ga city muqdisho